كولانتي وعنا وناك سندا وذي الكسود وادا قد بدا ورقك وين اسوا ال سومالي تي في دينا يستنو حاكم دا دولد دا فدرالك سومالي وعيدا مدى اقبان ناقي سيد ديگانو دو دو سمريب مدى عوين بيحي اوسي كل لغو هالي حسوق اسرائيل ايكا جيسان يسو فلسطين اهل السنة او كبير سدقالك وجيق اللباد يا الشباب حكومة دا سومالي او شيكتين لبدا كوني افر اللبادن كقوالك بنادر ايكا دي عيدا في عودا مع وسلي ذا لدى قال لما يسأل الشباب والجوري جي قل مدوقة إسرائيل أو قيس جوريه هو حماس هو جامية حسب الله حسن نصر الله وأمانه والرضا حماس أيك قيس اي نيسو إسرائيل يبلكن الله كل مي رئيس الوزراء لبنان اي قدر قد بدأس يوحي بها كلا نوسو كرلا عيادكم مغلدون تان الدول إيرادو بل سمركوا هوري صاحب يال سبسكرايب سارة جنالك tmadaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo khudbad ka jeedinaya magaalada hargeysa ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay xasuuqa israaiil ay ku hayso shacabka reer falastiin gaar ahaan duqeymaha ay ku hayso khaza muuse biixi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga aamusi karin xaaladda falastiin wuxuuna sheegay in burbur iyo baaba uu ka socdo magaalada khaza sidoo kale waxa uu sheegay in dad ku dhow sagaal kun iyo shan boqol ay dileen ciidamada israa'eil kuwaasoo boqolkiiba toddobaatan yihiin caruur aan waxba galabsan isagoo arrintaasi su-aale ka keenay madaxweynaha ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka inay indhaha ka daawanayaan falastiin qaarkoodna ay israa'iil ku garab istaageen dagaalka sida mareykanka iyo u k sidoo kale wax uu cambaarieyey bartilmaameedka israa'iil ay ku hayso goobaha caafimaadka ee khazam oo iyagana lagu laayay dad badan oo shacab ah dhanka kale wuxuu weerar afka ah u ku qaaday waddamada carbeed uu sheegay inay xitaa ka hadli karin qadiyadda falastiin halkii ay garab istaagi lahaayeen waana siibdarro weyn in wadamada awoodda leh ee carbeed ay ka hadli kari waayeen dhibaatada ee israa'il ay ku heyso muslimiinta ku nool dalka falastiin horey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare ayaa isagu si aan gambasho lahayn uga hadlay suuqa israa'iil ay ku heyso shacabka falastiin iyadoo hadalka ra-iisul wasaaraha ay qaateen warbaahinta carbeed io midda xamaas oo sii baahaysa taageerada iyo garab istaaga uuu muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumada soomaaliya dhibaatada xilligan lagu hayo shacabka ku nool magaalada khaza markana ahlu sunna culimaa udiinka ahlu sunna wal-jamaaca garabka koonfur galbeed oo shir jiraayid ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda maamulkaasi gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ahlu sunnada koonfur galbeed ayaa shirkoodii ka soo saaray go-aano culus oo ku aadan howlgallada la filayo inay dhowaan ka bilowdaan saddexda gobol ee maamulkaasi bayaan ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in ahlu sunna ay diyaar u tahay ka qaybqaadashada dagaalka ayna wax badan ka hogaamin doonto howlgallada al-shabaab lagu xoreynayo deegaanada koonfur galbeed sidoo kale ahlu sunna ayaa ugu baaqday dadka deegaanka iyo maamulkooda inay ku midoobaan dagaalka ka dhankaa maleeshiyaadka al-shabaab si loogu saaro deegaanada ay ku sugan yihiin ugu dambeyn ahlu sunna ayaa ka dalbatay dowladda dhexe inay ku garab istaagto halganka ay rabto inay wax ugu xoreyso deegaanada koonfur galbeed soomaaliya oo xilligan ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka al-shabaab maalmaha soo socdo waxaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa maleeshiyaadka al-shabaab uu ka bilowdo deegaanada koonfur galbeed waxaana haatan soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la qorsheynayo in al-shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada koonfur galbeed weli waxaan ku guda jirnaa wararkeenna markana galmudug ciidamo aada u fara badan oo loo diyaariyay dagaalka so paint, ka dhanka ah maleeshiyaadka al-shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka xililabe hoostaga gobolka mudug halkaas oo weli ka socdo dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ciidamadan oo ah kuwa deegaanka lagu aasaasay kala mid noqonaya macawiusleda mudug ayaa lagu wareejiyay dowlad goboleedka galmudug kadib munaasabad ka dhacday deegaanka xinlabe ee gobolkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug cumar maxamed diiriye ayaa la wareegay ciidamadan waxaana ku wareejiyey maamulka iyo shacabka xinlabe sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in diyaarinta ciidamadan ay ku soo aadeen xilli loo baahnaa ayna ka qayb qaadan doonaan howlgalka xoreynta gobolka mudug sidoo kale mas-uuliyiinta ay saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa goobta ayaa ciidamada kula dadaanmay xureynta deegaanada wadli ay ka maqan tahay gacanta islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan kooxda al-shabaab waxauna sidoo kale mas-uuliyiintani saraakiishi ay sheegeen in marnabo aan loo dulqaadan doonin in dhibaato ay kooxdan ku hayso dadka shacabka ee ku nool deegaanada gobolka muduga deegaanada galmudug ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallada culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda kuwa galmudug iyo macwuusleeda kuwaas oo dhul weyn ka saaray maleeshiyaadka al-shabaab ee ku sugnaa gobolada dhexe ee dalka soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka soconaya dagaal toosa ujeedkiisa uu yahay in dalka looga saaro maleeshiyaadka al-shabaab waxaana haatan dagaalka uu gelaya wejigiisa labaad iyadoona madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qorsheynayo in gebahaanba al-shabaab laga tirtiro guud ahaan dalka weliga wararkeenna ayaad daawanaysaan mar kanna wasiirka arrimaha gudaha iyo dibooshisiinta xukuumadda soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa waxa uu sheegay in sanadka dambe dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ay dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir axmed macalil fiqi oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo socda soddonka juun ay dowladda federaalk soomaaliya damacsan tahay in degmooyinka gobolka banaadir ay u dareeraan doorashooyinka oo guddoomiyaal lasoo doorto si ay xililka ugu wareegaan sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in gobolka banaadir uu yahay gobolka ugu yar gobollada dalka balse uu yahay gobolka ugu dadka badan dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in gobolka banaadir iyo maamulka koonfur galbeed ay noqon doonaan goobaha ugu horreeya ay ka dhacayaan doorashooyinka isagoo uu xusay inay tahay doorasho farxadle

ayaa duqeymo dhanka ceerka ah ku garaacay guriga qoyska hogaamiyaha xamaas ee bannaanka ka ah magaalada kaza maanta oo sabti a waxayna hore u sii wadeen weerarada guud ahaan gobolka go-doomiye halkaasoo dhibaato bini aadanimo ay si xawlu geysanayso israa'iil ciidamada israa'iil ayaa konton iyo shan falastiiniyiin ah ka qabtay daanta galbeed oo ay ku jiraan laba dumara maxaabiis hore iyadoona sidoo kale dhaawacyo badan ay u geysteen dadka shacabka maamulka israa'iil ayaa sidoo kale soo saaray siddeed boqol toddobaatan io labo amaro oo xariga wixii ka dambeeyey toddobadii oktoobar ciidamada israa'iil ayaa weli duqeymo xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada khaza iyadoona sidoo kale dhibaatooyin badan ay u geysanayaan shacabka muuqaalla soo bandhig ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray goobaha dhismiyaasha ay ku yaalla magaalada khaza iyadoona sidoo kale xamaas ay iska difaaciiso werrada kaga imaanaya ciidamada israa'iil dhinaca kalena xogyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antoni blinken ayaa la kulmaya hogaamiyyaasha iyo wasiirada bariga dhexe garen ajandaha ayaa ah wadahadal uu la yeeshay kusimaha ra-iisul wasaaraha lubnaan kaasi oo sida uu sheegay xafiiskiisa blinken wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo xabajoojinta khaza waxaa sidoo kale lagu sawiray isagoo salaamaya raisal wasaaraha qatar maxamed bin cabdiraxmaan athani waxaana la xaqiijiyay in dhinacyadu ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labadinac iyo sidii loo soo afjari lahaa colaada xilligan sii daba dheeraatay ee udhexaysa israa'il iyo falastiin sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonia bliken ayaa dalka urdun waxa uu kulanku kula qaatay madaxda iyo wasiiro badan oo ka tirsan carabta bliken waxaa sidoo kale kulamo u la qaadan doonaa wasiirrada arrimaha dibadda ee dalalka jordan lubnaan sacuudi carabiya masr iyo imaaraadka carabta dhinacyadan waxa uu kala hadli doonaa xaaladda xillhigan ka taagan magaalada khaza iyo sidoo kale duqeymaha culus ee israa'il ay ka geysanayso magaalada khaza ugu dambayntiina xamaas ayaa afduub ahaan u haysata in ka badan laba boqol oo qof u dhashay israa'il kuwaas oo la qafaashay toddobadii oktoobar maalintii weerarka lala yaabay xamaas ku qaadeen dhulka israa'iil ay xoogga ku haysato israa'iil ayaana diidday dalabyo la xidhiiray inay duqeymaha joojiyaan sidoo kalena la sameeyo maxaabiista isdhaafsi ah waxaana israa'iil taa beddelkeeda doonaysaa inay xoog ku soo furtaan maxaabiista xamaas ay ka haysato warbaahinta israaiil ayaa baahisay in kooxda xamaas fariimo ku qoran luuqadda hibruu u dirtay qoysaska maxaabiista ay haystaan kuwa ay ku dalbanayaan in maamulkooda ku cadaadinayaan in maxaabiista la isdhaafsado farintan waxay ka timid alkhasaam waxaana u bandhignay xukuumadda codsiga ku aadan isdhaafsiga maxaabiista balse ma aysan aqbalin dalabkaasi kooxda xamaas ayaa horey u sheegtay qaar ka mid ah dadkaay afduub ahaan u haystaan ay ku dhinteen duqeymaha ciidamada israa'iil ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada kaza guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gabagabeyna wararkeenii telefishinka s l somali t v nabadgelyo